magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waxaa maanta lagu caleemay saaray nabadoon Umar Beeri Cadow Umar Shaacir waxa uu qayb ka ahaa nabadoonada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxana ka soo qayb galay caleemay saarkaasi dhalinyaro odayaal waxgaradka siyaasiin ee kala duwan ee bulshada ku dhaqan kuwaasi oo kala yimid deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha dhexe iyo waliba afarta xaafadood ee magaalada Jowhar bulshadii isku soo baxday caleemay saarkani nabadoon Umar Beeri ayaa waxa socdaal ku mareen afarta xaafadood ee magaalada Jowhar waxaana bulshada qayb ka ahaa barbaarta gaashaaman ayagoona halkaasi ku soo bandhigay ciyaartii hidaha iyo dhaqanka isla markaana aan ku tahay gobolka Shabeellaha dhexe intaa kadib waxgaradkii odayaasha ka soo qayb galay caleemay saarka nabadoon Beeri Cadow ayaa waxa ay bogaadiyeen nabadoonkani cusub waxa aan alle ugu baryeen inuu xilka ugu dhiibay inuu Ilaahay garab ku siiyo maadaama ay garab taagan yihiin odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha dhexe nabadoon Beeri Cadow asigana uu xilkiisii si wanaagsan ugu guto ma ahan markii ugu horeysay nabadoon lagu caleemay saaro magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle